مقدشو كفوليي أرين كان يا للحريرين يا إن وحلوغا قبان يو سيدي لو أدكين لها أمنيغا حرونتا مدحتو يدا فيلا صوماليا يدو مغالا مقدشو أي ولي كردع عيان دقال دي يودحي يدمدا دولدا يكوحاها إسلاميين تايكسو هرشيدا هدبا قاب كبربورينتا سنتقلها سيقات كلغو إيبيو أي ودو حرونتا مدحتو يدا وحا ينوغسو ورمي وريهن حسين نور جيسي أو هالكاسي تغيي burburinta kabaradaan lagu yibin jiray qaadka ay ku teesanay xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho ayaa timid kadib markii sida ay ku warameen saraakiisha ciidamada ee howlgalkaasi fulinaysay in ay halkaasii isu beddeshay goob lagu kala iibsado rasaasta ciidamada dawladda sidaas darteedna la sheegay in amar lagu bixiyay in goobahaasi la burburiyo isla markaana ganacsatada qaadka halkaasii ku ganacsan jirtay loo sameeyo suuq aan ka dheerayn xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho afayeenka ciidamada militariga farxaan casaanyo oo howlgalka halkaasi ka socday warbaahinta ugu waramay ayaa waxa uu tilmaamay waxaan shirkan jaraa'id u qabannay hadeer inaan ugu waranno saxaafadda tilaabooyinka saadka aan ka qaadnay akabaabiga madaxtooyada taasoo ay kaliftay shalay shir jaraa'id oo qabtay maaragtay afayeenka ciidanka booliska oo lagaga hadlayay in ciidanka qaarkiis ay gataan rasaasta oo lagu loo soo bandhigay rasaastii lagu qabtay ay ciidanka booliisku qabteen inay gadanayaan qaadmaluhu ayaan saaka waxaan shirkan jaraa'id u diyaarinay markii ay ciidanku kabacdi aagii qaadka oo madaxtooyada akabaabigeeda aha ay qaadeen maaragtay sida kabarada aagga jeelay oo kale ay aruuriyeen oo la geeyay laftigooda goobo ku habboon oo maaragtay qaadkooda ay kaga ganacsadaan ayna ka hawlgeleen ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed si ay maaragtay nabadgelyada meeshana u sugnaato dadka qaadka iyo maaragtay arrimaha ay kala fogaadaan iyo goobaha shaqadu marka waxaanu geynay atoome akabaabigan aad soo aragteen oo maaragtay u dhow hotel mool aaggiisa waxaana laga qaaday aaggii maaragtay madaxtooyada akabaabigeeda ahayd markaa kabacdi waxaan uga degaynaa dadka maaragtay ciidamada iyo ummadda maaragtay ku dhex wareegaya oo usoo shaqo tagay inay rasaas iibsadaan keliya aan shaqo kale lahayn ciddii lagu qabtaa inay toogasho tahay xataa aan tilaabo kale laga qaaday iyadoo rasaas wadato aan ciidan ahayn hase yeeshee arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen ciidamada militariga ee booliiska qaybo ka mid a magaalada muqdisho oo si weyna looga dareemayay maalintii shalay ayay ahayd markii sidoo kale ciidamada booliisku ay soo bandhigeen rasaas markaasi iyo rag maxaabiis ah oo ay sheegeen inay ku qabteen qaybo ka mid a magaalada muqdisho howlgalladan ayaa waxaa imaanayaan xilli magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya gaar ahaan goobaha ay ka taliso dawladdu dadku ay si weyn uga dareemayaan iyadoo sidoo kalena la istaajinayo gaadiidka dadkana la baaray dadka ay ku teesanaa xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho ayaa timid kadib markii sida ay ku warameen saraakiisha ciidamada ee howlgalkaasi fulinaysay in ay halkaasi isu beddeshay goob lagu kala iibsado rasaasta ciidamada dawladda sidaas darteedna la sheegay in amar lagu bixiyey in goobahaasi la burburiyo isla markaana ganacsatada qaadka halkaasi ku ganacsan jirtay loo sameeyo suuq aan ka dheerayn xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho afayeenka ciidamada militariga farxaan casaanyo oo howlgalka halkaasi ka socday warbaahinta ugu waramay ayaa waxa uu tilmaamay waxaan shirkan jaraa'id u qabannay hadeer inaan ugu waranno saxaafadda tilaabooyinka saadka aan ka qaadnay akabaabiga madaxtooyada taasoo ay kaliftay shalay shir jaraa'id oo qabtay maaragtay afayeenka ciidanka booliiska oo lagaga hadlayay in ciidanka qaarkiis ay gataan rasaasta oo lagu loo soo bandhigay rasaastii lagu qabtay ay ciidanka booliisku qabteen inay gadanayaan qaadmaluhu ayaan saaka waxaan shirkan jaraa'id u diyaarinay markii ay ciidanku kabacdi aagii qaadka oo madaxtooyada akabaabigeeda aha ay qaadeen maaragtay sida kabarada aagga jeelay oo kale ay aruuriyeen oo la geeyay laftigooda goobo ku habboon oo maaragtay qaadkooda ay kaga ganacsadaan ayna ka hawlgeleen ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed si ay maaragtay nabadgelyada meeshana u sugnaato dadka qaadka iyo maaragtay arrimaha ay kala fogaadaan iyo goobaha shaqadu marka waxaanu geynay atoome akabaabigan aad soo aragteen oo maaragtay u dhow hotel mool aaggiisa waxaana laga qaaday aaggii maaragtay madaxtooyada akabaabigeeda ahayd markaa kabacdi waxaan uga degaynaa dadka maaragtay
إذا ما ذا يدو ما دم أنا تقول حوريجا هي وأوسو شقته يعني رصاص يبصدان كلية عن شقته كلا لهاين عيد اللي وقف تاني توجه شطها حتى أنت لا بكرة لقى قاضي أيضا رصاص وطبعا عيد راعي أصي يا شهرين تان أي واحد إيمان يسحل له القلم مع المي اللي صور دافي أي كودين إذا ما ذا ملتري جاي بوليس كا خيبة كم إذا مقالة ذا مقدش واسي وين اللوجا دري ما يجي maalintii shalay ayay ahayd markii sidoo kale ciidamada booliisku ay soo bandhigeen rasaas markaasi rag